عقاش iyo wax garadka deegaanka xabaalo tumaalo ee duuleedka barbaro maanta kulan isugu yimid ayaa waxa sheegeen in ay joojinayaan dib u dhis lagu sameynayo guri halkaas laga dhisaayo oo hore ay u dhistay hay'adda Naqil Foundation oo mashruuca ka soo qaadatay hay'adda bisha cas ee Imaaraadka Carabta waxaana ay sheegeen in mas'uuliyiinta hay'adda Naqil Foundation ay lacag fara badan ay kaga maqan yihiin hay'adda bisha cas oo ay maxkamadna isku la jiraan waxaana ay fariin u direen shirkada kale oo ayagu soo qaatay qandaraaska dib u dhiska guryahaasi waxaana ay dadka deegaanku ay sheegeen in aan guryahaasi waxba laga qabanaynin dhismahooda ilaa la bixiyo lacagaha uu ku leeyahay mas'uulka hay'adda Naqil waa kuwan odayaasha ee waxgaradku iyagu arrintaasi ka hadlaya waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo anigoo Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdiya magaalada aanu joognaana waa xabaalo tumaalood guryaha kamaradu haysa xabaalo tumaalood waxa dhisaysay hay'ad bisha casa waxa keenay in la yidhaahdo Dr. Xasan Maxamed Diiriye ninkaas iyada iyo masaajido iyo ceelal badan iyo waxbu ka sameeyay gobolka saaxil halkan xabaalad tumaalood waxa kaga maqan $500,000 isagana dadka ku siile arrinkii halkaa taagnaa ninkaasi lacagta uu ku lahaa bisha cas ay ka taagan yihiin oo ay iskula jiraan dacwada ay iskula jiraan ayaa waxaa la soo siiyey nin kontaraadkii Xasan Aadan Cismaan Xarbi oo ka mid ah xisbiga ina biixi ninkaasi ina biixi buu bergi dow codeeyo waxa la yidhi halkaa ninka uu kula jiro dacwada bisha cas ee uu lacagta ku leeyahay orod oo qaado wuxuu sam kontaraadkana sii siiyey Xasan Gaab oo ah ninka geela u raacay ina biixi waxaan u sheegaynaa ina biixi inaanay taasi dhacayn ninka geelaaga ku raaca xabaalo tumaalood orodo soo dhis waxaan kuu sheegaynaa adeer 7 bilood ee ku hadhay aayar dhulka u joog hadduu lacagti ninkii sido waa sax $500,000 hadduu sido haddii kale iman maayo aadna nagu qasbi maysid qandaraaska waxa soo qaatay in la yidhaahdo Doctor Xasan Maxamed Diri waxa uu dhisay guryahan ceelal biyood iyo masaajido badan oo gobolka saaxil ka mid ah ninka dacwo iskula jiran hay'adda bisha cas ayaa dacwo maxkamadeed waxaa ka maqan lacag $500,000 iyadoo ay taas salka arrintii taagan tahay ayaa nin kale la soo siiyey oo golaha baarlamaanka ka mid ah qandaraaska markaas taas isku dil bay noqonaysaa anigoo ah Caaqil Axmed Jaamac Xirsi waxaan halkan ka cadaynayaa ma jirta nin isaguna deegaanka ahoo meesha horeu dhisoo gacan geliyey sida la sheegayana deyni kaga maqan tahay taana in hoos loo eego ninkaa iyo ciddan kale qandaraaska bixinaysay arrimahooda in la eego dee dowladdu eegsaana dee waa waajib qandaraaskan la soo bixiyey deegaankiina aanu mid kaga jirin laakiin dad mawaarid oo magaalada talkeenay meel kale laga keenay dabeysan la yidhi halaydu ku dul dhiso dee waxa weeyaan meeshii dadkii deegaanka dee iyagu ba shaqaalay u baahan yihiin waddanka camalaanta ka jirta meel walba way taalla arrinta aanu ka hadlayno ee uu Caaqilku ka hadlay waan ku raacsannahay haddii aanu nahay deegaanka reer xabaalo tumaalood arrinkaa dowladda duu haysugu noqoto dub hala isugu noqdo oo arrinkaa dee xalku siduu yahay ha la galo sidoo hore ay odayaashu sheegeen ayaanu la qabnaa ilaa ninkaa Xasan Maxamed Diiriye lacagtiisii iyo wixii kaga maqnaa uu helo kolley ma suuroobaysa inay cid dambe ay faragashato ay waxbaanu ku qabanaynaa tidhaahdo halkan waa xabaalo tumaalood weeye guryihii qabyada ahaa ayaa lala wala dhisayaa oo wala dhammaystirayaa waxaanu qolyo isku qabsanay xashiishkii loo rogay in dib loogu celiyo badh waan diiday mana ogolin in xashiishkii laga iliyada lagu dhisi lahay laga rogay in dib loogu celiyo waanu diiday mana ogolin haddii waxaa lala yimaadana waan joojinayaa baanku talalkaanu cid qaadatay waxaa laygu yidhi ninka la yidhaahdo Aadan Cismaan ee xildhibaanka gobolkii labada qaatiba arrinka aniga waxaa ii yeedhay maayirka ayaa ii yeedhay wuxuu guryo waa la dhisayaa maleeriyo dhisaa oo qabyada maleydirka biyaa haa baan ku yidhaahu markaa waxaan uli haddii la qabyo tirayo maxaan waan jecelay inoo loo dhiso soo ma garan wixii ninkaa dee uu ka maqan maamul uu ka maqan dee maamulka iyo cidda haddii alaba ku ruux ka wada hadle wixii aan lagu aan meesha ka doolinina sidaa waa lagu doolin loo dhiso haddii kale waa joojinay imika waa maqanaysa mid ka mid a ganacsatadii lacagaha ku lahaa guryahani ayaa waxa uu sheegay in hay-adda bisha casi ay dhac u geysatay islamarkaasina uu ku leeyahay lacaga tiro badan waxaan ka mid ahaa muqaawilintii uu shaqayn jirtay ninkii la odhan jiray Xasan Maxamuud Diiriye ugana shaqayn jirtay mashaariicda ay bisha cas ka qaatay nimankaasan ka mid ahaa 17 masaajid oo mashaariicaba ninkaa masaajid baa ka qaaday marka masaajidada bilaabay ayaa adeeg labadii masaajid oo horeeyay marka bilaabay wixii ka dambeeyay adeeg baa na soo saaray adeeggaas adigu 14 masaajid ayuu adeeggaasi la kulmay qaar baan sanad hayay sanad buura ah oo warshbaanka ku soconayay masaajid yaroo 2 bilood lagu dhammaynayo qaarna kuwii dambena waxaan hayay 4 sannadood oo buuracaban gacanta ku hayay
وانت قار واش ما هو كوش عوني يي سلامركا وحنو يبين لمن بشا عصا وكادبين بانو يبي بشا عص وحخل إلهي أكتي سكوحن أر أيان ولا دغمين وحبين نوبا لان قادين وحنا وراغ وان يهشيس بانو كلا قرن يهشيس كانو كلا قرن وحاها مثلا انتو مكا مساجد لابا بلود نوغو دمي أيان قرن لابا بلود بادكو دمي لسا وان صحيحي بانتا أنا كانو كلا دغمين أين كانوا كل رقمين ما دام تايدين وحبك فلو كانوا كي كل رقمين أي بين هاي سن محمود ديري أنا قاعد تيا عين كل رقمين لب بينود وعاد عاد بنك هيا وعن دال إلى هاي كحن ما دام أرك حسن وقول عيل لبضع السبع أنا عمر كده ما دحاس ما نقصني وكنا عذار رسجنا ونقصنا وحلو حندا محاول شيدين أنا قاعد حدين يفتح سعره أنا جت غانين على كل حال ما أنت وحن كلها هاي نمن كاسي دب وحنا هاي نوع أنا جنوجستين والله مشرتو تذا أنا جاي مساكين تها تذكر مساكين تها مقاولين تها دب كوجستين مكان دب كوجستين وده تاسع نوع عداتي ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي كود ياريسي أديج إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوله هين وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوقد لنا يو هذا البرجم هجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا كل الدعوة وراركا عيارها إيو أونلاين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121